هذا كابتن أيوب حبين هراء أودياشي باش الدولة حال يحمين سينايين سوما الفا أنا هذا وحن كاي وحيا لك ترى نفتي سكوا تتكو ما يخان هذا نوا إلى علينا يا أنا هذا إنه السبب صدو ما دوني إير السما أنا هذا وحن هاي إن الدولة أنا هاي محمود هراب محمود هراب دامة جرجات هوية إير وكا إير سمالي سجال كي سمال أساس كوا سمال وغير محمد و ضد كأن جرنين إير سمالي بصول دان ضد بدن وكل دوين ضد وحي ليهن أبترسين بماها وإسبهايسي مر دعي ضد وحي ليهن وأبترسين بل ضد كان إير سمالك جرنين بلو شرح لي أنت إير سمالنا والبوا جرنيا وأبترسي لكن ضد أننا عندلني ووارد أن هاي أو باش الدارودة يا وحي دارودكو كما بقى ساق كما بقى هوينا كما بقى لكن وحى كبقى وحواء إير سمالنا نتوه way markii qowda ay ra Soomaali ay midaysneed oo aadan cadde madaxweynaha noqon lahaa nin oo daarooda madaxweyne isku ma soo jirin Cabdullaahi Ciise markii xilka loo dhiibay ra'iisul wasaaraha istiqlaaliyadana hal nin oo daarooda ma haweysanin xataa kale ku soo roohadii loo ka cararaysay adduunka sharciya ka jira mugsunta hadda waxay wax qaldameen markii aadan cadde xilligiisi u dambeeyay wax qaldeen ee ninka la yiraahdo Cabdirashid Cali Sharma arkay gabar ir Soomaala oo hawiya oo hilaaba oo madarkii Ciise oo Saacada dhashay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيو عنو ونكسن ملك الصاد نقلص عطان كسر دوادة وريسي قاروان ومجلد هرقيسة عاصمة صومالي لان كلية لندن سلطان محمد عجل هوري وهو قامين يي وفتقي الرسمالي مجلد مقدشة عاصمة صومالي كيمي هرقيسة يو مجالوين كصومالي لان ووين كوابضان وكمدا سفر كتغي كنا صومري سلطان وغهرين سودو waa dhowahay aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa fursada aad ii siiseen inaad igu wareysataan waayahay Soomaaliland ba timadeen Hargeysa ka soo dagteen magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa Soomaaliland ba qaar kamid sida Boorama Berbera Aynabaal idinku soo dhaweeyay tagteen bal ka waran ila maalinta soo dagteen iyo ila caawo Hargeysa la idinku casumay sidii la idinku soo dhaweeyay Hargeysa runtii si sharaf iyo milgo iyo karaamo leh ayaan lagu soo dhaweeyay airportka igaal international madax iyo maamul iyo dhamaan shacabka Soomaaliland kadib waxaan la dejiyay hotelka ugu weyn ee Mansoor ee safarkeena ugu horeeyay waxaan ku tagnay ee magaalada ee Boorama Gibiley dabeytu waa soo noqonay maalin nasiina ayaan sameeyney ee waxaan safar hadana ku aadnay ee magaalada Berbera ee iyo Tugdheer gobolka Burco magaalada madaxda Burco iyo Caynabo runtii aad baan lagu soo dhaweeyay si qiiro leh dadnimo leh shacabka caruurta runtiina wax badan ayaanu noo muuqatay oo jacayl ah oo walaalnimo ah halkaasna waxa ku burburay derbigii weynaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ku dhex jiray runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida sharafta leh milgale ee lagu soo dhaweeyay Soomaaliland wagaag kelmadda derbiga suldaan caynabadna waxa ka tiri derbiga maxaad ula jeedaa derbiga baad waxaa ula jeeda wax walba caqabada ay leeyeen nimco walba nusqal bay leeyeen ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay mudoobeen 2 Luulyo Soomaaliland waxay xurriyad qaadatay 26kii Juun 1906kii ee marka uu leeyahay suldaantii macadda calankaan sugeyno saantiisa ahayno sarmowadahi laacdiyo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhiye saqdhaxaan u ahayno kiiso sara cadceedow xidiga milisimo sareeyo munasqamo kan nasiib kan nasar Soomaaliland bay ahayd Ingiriiska bay ka qaadatay 26kii Juunayd marka taas waxay ku cadeynaysa ee Soomaaliland inay xurriyad qaadatay xuduud ay leedahay ee madaxweyne ay leedahay maartay ee ciidan u dhaartay oo xooga dalka ama booliis iyo nabad sugid marka madaxweynahoodana qof iyo cod ayaa lagu soo doortay maantana waxa ka jirta nabadgelyo weyn oo maartay Afrika xataa aan ka jirin sida Denmark iyo Sweden oo kale ay la tartamaysa mahadaasna Ilaahba iskale runtiina waxa taas u fududeeyay markii xurriyadda ay qaadanayeen waxa xurriyadaas qaaday laba nin oo siyaasiya iyo laba nin oo suldaana marka dawladnimada inta la dhisay dadka waa in la baraa nabadgelyada wanaaga nabadgelyadu dadku markay fahmaan cid walba nabadgelyadu way anfacaysaa ama xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo markii nabadgelyadaas la isla fahmo ayaa dawladnimo la dhistaa laguna heshiiyaa taasna waxa way waa uga mahadcelineyna marka tii hore markaan dib u noqdo si ka fiirsas lahayn oo walaal jacayl ayay Soomaali u la yimaadeen sanadkii horeeyay aadan cado waxay arkeen suluug badan iyo tabasho inqilaab ayaa dhacay wuuna dhicisoobay taas waxay ku tusaysaa marka dad wax isku darsaday inaan nahay 1992 waxay la noqdeen
ولكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمتع بها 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 وحيرا وحاس واك غودبني وحي دعوي دعان مانتا تاس ايا وحي كانتي ان اير سمال عقدت دي لكلا غليي اما لكلا غيي او حتى ابترسيغودا قاركود اي بكو وايين بكو اقون وايين مانتا اني سو نوقتو اير سمالن وحو دغا تدبا ودان سيده سوماليا سومالي لاند جيبوتي ان اف دي كينيا ان مارتي يو اثيوبيا iyo wadanka jaad burundi wadamo badan idigan marka in la mideeyo cududooda xogooda militarygooda aqoonyahankooda siyaasadooda waana awooda ugu ballaran ee ka jirta Afrika adduunkan oo siyaad ogtahayba 2030ka halka loo soo socdo oo skaydka adduunka uu ku jiro waa Afrika Afrika cududda ugu weyn waxa weeye in Iri Soomaali marka Iri Soomaali waa abtiris ay dadku abtirsadaan Soomaaliyana ugu badan way marka madarbigii Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeyay khilaafka ahaaba jabay waxa jabay hadii Iri Soomaali heshiyo hadda Iri Soomaali koonfur iyo Iri Soomaali waqooyi ah heshiyay heshiiskaasna waa walaalnimo marka darbigii aqoonsiga waxa soo dhawaanay Soomaaliland ama qof iyo cod haday noqotana anaga 170 ayaa Soomaali kana Iri Soomaali cod ay ku helayaan een hadii ay noqoto een madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka soo doortay 214 cod baan helsana hadda Soomaaliland inay dawlad tahay waxa laga wada hadlaa waxa waa heshiisyadii UN-ka ama hawada iyo waxyaalaha sida loo kala saari lahay maahane Soomaaliland maalin bay xurriyad qaadatay waqooyiga Soomaaliya la ilaa xuduud bay leedahay Ingiriiska ka qaadatay anaguna Talyaanigan ka qaadnay marka heshiisyadii UN-ka iyo maartay jaamacadda Carabta ee Geeska Afrika ayaa waxa la rabaa heshiiskaas in si nabad ah oo siyaasi ah in loo dhameeyo taasna halkeeda waxa haya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka wada hadlayo laakiin aniga doorka aan leeyahay waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri Soomaaliya heshiiso dunida loo heshiiso hadda anaga oo dadka noogu dhow oo walaaleen Iri Soomaali inaan la heshiino xuquuqda leeyahay naga helaan ayaan ugu gudbi karnaa Ethiopia hadda anaga Soomaaliland jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda aan qirsaneyn saxmaan cid ka yeelaysa ma adduunkana waxa weeye shuruucdeedu waa la ogyahay Soomaaliland xuduudeeda la ogyahay Soomaaliya la ogyahay NFD la ogyahay Djibouti la ogyahay marka taasa waxay ugu kaliftay inaan isku raadiyo Iri Soomaali waana darbigii u dhaxeeyay dhurwaayga iyo ilmiha waxa bani aadanka waa loo kala sheekay dhurwaagii ku cunaysan iyo ku yeelay hadda anaga dad baan noo kala sheekeynay marka darbigaas waa ka baxay maanta dad wada dhashaana waxa iskaga baahanahay way naga helaya anagoo saddex dowladooda oo Djibouti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland waa isku helinayna saddexdina calan way babanayaan hadii Ilaahay ma gooro walaadi badnayd ee Soomaaliland iyo dhaxtaalay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ba meesha ma ka baxaysaa bad malaas way ka baxaysaa hadda waxa way geel jiray geel uu wada jirtaan waana kala jira hadda geela Soomaaliland xuduud uu leeyahay daaqa geelena meel buu daagay marka saas ku leeyahay waxa way dadka Soomaaliland xuduud bay leeyeen Ingiriiska qabiil walba xataa xuduud uu leeyahay qabaailada dega daarood baa dega sida Warshangeli waxa dega dhulbahanta dega lafa kale oo daarood aad dega waxa dega niman kale yiraahdo Ishaaq waxa dega maartay Gudubiirsay dadkaas waxa dega Ciise xuduuday kale leeyeen haddana xuduud guud ay leeyeen Soomaaliland anaguna hadda Puntland xuduud bay leedahay koonfurtay ku jirta hadda galmudug siyaasado kale xuduud bay ku jirta marka xuduudaheeda ay ku agtahay hawiyana kama baqan laakiin waxa ay ka baqan waxa waa Iri Soomaali NATO waayo markii quwada Iri Soomaali ay midaysnayd oo aadan cad madaxweyne noqolahay nin oo daarada madaxweyne isku ma soo jirin Cabdullaahi Ciise markii xilka loo dhiibay ra'iisul wasaaraha istiqlaaliyadana hal nin oo daarada ma haweysanin xataa kaalay ku soo dhawaadii loo ka cararayse adduunka sharciya ka jira mugsunta hadda waxay wax qaldameen markii aadan cad xilligiisii u dambeeyay wax qaldeen ninka la yiraahdo Cabdirashiid Cali Sharma arkay gabar Iri Soomaali oo hawiya oo hilaaba oo madarka Ciise oo socda dhashay markii midnimada Iri Soomaalina saddex neef oo geel u keeno anigu reer Abtiya ee Tunuur taasa marka wuxuu ka dhaxlay inuu madaxweyne loo ogolaado waayo wiilkaaga waxa waa xaqiiq buu leeyahay daarood meeshaas uu saldanada ee dowladnimada ama madaxweynaha Soomaaliya yimid asaga marka taariikh laga haya markuu arkay waxa yiraahdeen nimankan lay oo baabi nimankan waa abtiyaashii saddana garab ku sii inuu madaxweyne noqdo wuxuusan haminayn ama daarood haminayn u siiyo taariikhu ka arayo ninka la yiraahdo suldaanka
إن مارتي إن أوجادين أو نكان هذا اللي هي قدوميه البرلمان كأهجر فرح معلن لدش أي أشياء وندارو دارو توحي وناجا وشرف لما كنا أنت ندارو ده تلكولي مدحونا الصومالي الصومالي نبتك دعمشو مركو حرمنا دب إن لون نخضو أو دارو دحولها يشو هوينا وحش يشو وحوية ده مدحونا وحاسكلا هوية إن درنا وحيلا ذا هاي رجل وزارة دارو دحولها وزير كريمة دب ده يو متك يو إنك أباش ترك مركز سيداسو مدحونا ما نقول كرن رأقلا والبا وكم نقول كرت أدونك وحوى ماجورتي ماينورتي و A B C و دارود ديوة A وحاء هوية B وحاء إن ما كل يراهدو إن در C وحاء إن ما كل يراهدو إن دجال يمرفلو قدومية برلمان كر C ووزير A وليه أدونك أنا شرعية كدك سن عالم كيالو يوان كيال منول بيالا مركا قبل بأنجا أيا كلا يعنين أما كوردين مركا كوردين ما أنتوا كسوت توسني ولا لنا حق ليه ما أنت سلاهين أديا سومالين وحيت لهذا هدي السودين وررتو دبلو عليها تتأخون له لو عليها تتأخون له أو أبو كاتيالا أو عالمك هاد إنجليز كجو يوروبا جو يوان كوردنا جو تارود وحولي ياي وزير أ رئيس الوزراء مره سوما مدحوين الشقق مره واي هادو مدحوينو نوقدو اسكو ديلاي واي عبد الرحمن عبد الرشيد علي سن ماركا لو ديلاي او نين دارودا وخا ان ماركي لا كلا قحاي او اسماعيل عمر جيل سومالي اسكو راديي ماركي كواد عبد القاسم ماركي لباد وخا لو ديباي نين كلا عبد الله يوسف 6000 17000 كن او ايتوبيان نو كين نين كاس عاصمتي سومالي ايتوبيان كينا وا ادونكا وخا دعاي ما ودان ودان دريسكيس ان لا سو غليو عاصمتي تاس ماركا waxay ku tuseysaa niman kan madaxweyne inay shaqo ku leen hawiye niman kale yiraahdana maanta waxay ka dambeysay shaqadooda ay qabsanayaan marka arsiga siyaad bare maxamed abdullahi farmaajo iyo ragii kale soo maray qalad bay madaxweyne u noqdeen baad leen ha qalad bay u noqdeen farmaajo wuxuu ku soo galay gabar iyo inaa isku keenay bal hawiye daarood hadii wax la raacay farmaajo waxa uu ka bilaabay diktatori iyo inuu qalan ku arsado heer magaalada muqdisho ay mar labaad madaxweyne daarood mar saddexaad madaxweyne daarood u dagaal karto sidaa anaga maxaa dhibna galay magaalada muqdisho hawiyaas kale magaalada la yiraahdo gaalkacyo ilaa raas kamboni somal fa wadul hawiye sida majority anaga irri somaliland waana hawiyeena waana marka inaan shaqadeena qabsan hadii madaxweynaha adaf madaxweynaha somali waan in hawiya wada ka dhawaa degan yahay waxa weeye maamada somaliyeed oo ah adkaano ama ku cunay ama ku ciiday waa beesha daaro khaasatan nimanka la yiraahdo reer diini iyo nimanka la yiraahdo ismaan maxamed marnaba tala somali shaqo kuma leh anagu hadaan qof aaminin daarodkaas kale aan aaminin runta la isku sheega waxa kale somalidu hada dhaqan kuma dagaalsana in dhaqaale kuma dagaalsan oo shirkadii waa isleeyin laakiin waxa la isku haysta waa siyaasad wadana wuxuu ka hagaaga siyaasad waxana jaangooyo suldaan aniga iyo salaadiin kale waxan jaangooyneyna in nool baxaq uu leeyahay uu qaato si aan adduunka ula qabsano waa adduunka waa kaarna maalin walba nin daarooda markii loo dhiibo 3 sano dib noo celina marka taas ma dhacayso ilaahana kama galnay waxaan uga gudbinaa midnimo irir Soomaaliya irir Soomaaliya waqtiga nimanka la joogay sida u qaabaysan tahay Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyay madaxweynaha ma ka noqon karaa cid kasto oo irir Soomaali ka mid ah Soomaaliya irir Soomaali markuu la yiraahdo way badan yahay irir Soomaali waxa way Soomaaliland waa irir Soomaali Itoobiya deegaan madaxweyne u leeyeen laakiin nin hadda daarooda joogay cid uga xun male laakiin xisaabtan ay way degayeen Kenya degayeen waxa madaxweyne Soomaali ka noqon kara nin irir Soomaali oo koonfurta Soomaali ah laakiin nin irir Soomaali oo qoyiga Soomaaliland kama noqon karo haasas wax qoladaas ay u xiranto iska leh laakiin wada dhalasho in ayadoo laba dowladood ah sida hadda Djibouti ay noo anfacday xagga marti siyaasadii isku soo dhawaashii heel walaal inay nasiiso anaguna Soomaaliland inaan ugu hilino ayadana noogu hiliyaan siyaas weey saxda abtirsiin weeyaan ba tiri irir Soomaali bal dadka aan garaneyn qaabkee bay u baran karaan bal sida adiga aad halkan uga barto bal u abtiriyo xagee galeeyeen horta waa uftiin inay maahneen irir Soomaali abtiriskiisa qoon male qof walba hooyo aba dhalay abtiriskuna ilaahay wuxuu yiri wasuuban iyo qabaailana idinka dhibe la tacarufu qabyaalada la diidaya in akramukum indallah ilaahina ninka ugu cabsida badana ilaahay ugu dhaw anagu irir Soomaali cid midnimadeeda ku dulmimeyno laakiin anaga ayaa isku midoobeyno horumarna rabnaano marka irir Soomaali waxa la yiraahdaa dir irir iyo hawiye irir waxa uradkiya dirba uradkiya hawiyana waxa weeye yaraankii weey waxa marka dirna waxa la dhalatay doonbiro direed oo dhashay beesha daarood nimanka hadda halka luqunta noo gala oo abtiga aanu nahay inanba dhashay oo ayaga laftooda irkaas way kamid yihiin oo maanta hadii dhalkii inanba dhashay maxaa loo fogeynaya isugu ma la fogeynay ayaga is fogeynaya
أنا جو مفجعي وسودو وين حتى وحيسن حق لنا مدحونا السيني أيجي يا أسفجينا يا أو مانتا وحوي ليين هادو إير سرعوا دول إنما أركي ميسان نول بوقت يا جوتو كفا يسويها بربر وين تنا بترسين توصانها مركب ترسين هذا وحوي مركب دوم برد دريد وإير السمال وين إير السمال وين السمال مركب سجال ويل بود علي سجال كازو حالي هذا ميل السمال وحوي إنما كل هذا حواله مقر السمال وحوي إنما كل هذا دبره إن إير السمالنا وحوي در ينما كل يراهذو إن يهوي الله يسكت دري مركا سجال كمقرس ماله حمرة سماله حريرة سماله قردرة سماله وحلي رانما كل يرا قال جعل يقرا سقوه يدقودي ويبدي سو ما نفهم مركا سجال كسماله هلك سواي سماله مركا هدنا وحلا دش سب على دش سب وحلي را دقل إيه مريفلي سب إيه سماله واسو ما لدت كسكله تتككله وادد للسماله يو سب إيه سماله ولا بني نقصلا دش شيء وحين كي مادين معناها إن أفريقيا وحين الله دشين سيد السودان يو مصر دة كاس الله دشين ولا ليين هذا بعد أنا قد دة وحجر تو السمالة السمالة هيلوا هيل وغيروا وغيروا على نال تأفري لما تنويل أو دجن أفريقيا سيد جيبوتي جيبوتي عندي هنا ودن كام علي السودان إن مارت إن كينيا إن جاد بوروندي إن ودن كام علي ملاوي إن ودن ماذا المغرب كام علي تونس وأفك بربراوي قال تتكاسو صوتنا وحيلة دشين وغيلة دشين وإير السمارة وغيل وأفري لباتن ويلوه نمان كهدا دائما كسر سرتا إتوبيا هذا كين يدقن أو ليرا لولك إذن كأسكال منا له مكسون تاي نمان كاس وأنا جينا لدشين مركز سداس ومركز وحواي السمارة ودتك وجبدن أفريقيا وين سمارين ها وحكلو كم ده ودن كان ليبيا اللي ملح وين ليبيا مركو بقرطوي ده أفريقيا هاي معنا أفر يلا باتن ودن أمدار يتبون ودن أيا إرس ملا ساسو أمدينة بقرتوي دي ساي أحد أوكي قفك إساقة أما هوية أي أنجرينا يعني سدين سوردوي إنه فانك بالجلي ملك سوقي ها إساقة ده وحواي رهرسي أسحاق إن وحواي بيمال إسلاد الشين إن مركا أسقى وركا سوحو قلا يا إن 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 معناها إرس ملا أيو قلا يا هل كاسو كأم بقاضي يا مكسونت وكا هوينا وهوي إرسماله إساقنا وحسو قلا در إرسماله واحد هو عرض كي الدريد ومدحوين الدريد واحد أنه كان إساق إساق يبي مالك يو نمك اللي جيد وحال إلا جيد علي مدحوين الدريد وضعد علي مدحوين الدريد بوران علي مدحوين الدريد نمان كان باج مالك للي إساق وإسلاد أشياء مدحوين الدريد وعرض كي الدريد واحد هل كاسوه ولا ليس هذا إساق نمك اللي لدى الشيء وحيد دقان إتوبيا درت إثيوبيا أما درت قلبت مركل ولاية وأنا ما كلا دشي ساقوي. قرنا تاريخ ذا يسوق دم يسيدر. ما ينول بهذا الدير مال والبود جي يا مج عيسي دل يدي سهذا نقل دا يملا ولا سيقع لكن من ما إلى هجرين كوسقال بقول إحنا تدوبادي أي بربوتي مركل ولاية محمد إبراهيم قال جنادي الله سية هذا إيريرو ما أنت كرسي بعد بحسين وحقبت كلام ملا وادد لك الججبيه النقطة معناه أيان وحلو غلد سومال وين الو غلد. هذا السومال وين أنا جو إير السمال ومدى السنة قبل السنة هذا السومال وين أنا جو إير السمال ما أنت لججبيه السومال وين قدام بيس ما أنت أنا جو إير السمال ومدى السنة أو سدح دولة دودة أيان عالم كله شرقيننا وقت كان محاك يعني إن إير السمال بورك لقى شفاء أو وفتيجين أن يسوق عتمو أنت وحاك يعني وحيا لبدن بيش الدارود ولا لهين أن هاي دادو ولا أكسن أو شرف له يا كجرا أنا جو وحن قلبي نو جرا وناك يا شرف يا كرامه وحن جعلنا ولا ليس كرب الدجا سوتوه عبد حدوب معين ملها دي مدك تمغنت ثلاثة الصومالية مد بي كليهن تهرود إسماعيل بي حسان مرول با أنا جي نو جمر تقادنا وتجنا كما أنا حمين لكن مركي إير السمالة أنري ولا ليه محمد دا إنه مدفعك أقد عي قم بلد دريو هرشيمي إنك ساك مدافع دي وكردي أمريكانك أكلتينه كله على سوتوه وحيتها دارودي war hada daarood hadii isku habar wacday oo dulbahanta uu xog siinayo haddana manka isaaqal li kama dulka ka baxay dad bay la dhaseen sagaal Soomaali iyo Soomaali kamid yihiin waana quwadu weyn oo naata ah marka dagaaladii xataa sidaas ay awoodooda ku jabtay oo ma iyo Soomaali boqolkiiba 90 Soomaaliga ay igana boqolkiiba 10kii marka taasa waxay keentay marka si aan mar walba walaalka loogu adeegsan kaliis in la bareeyo adigana aad ka fiirsato sida maartay libaax dilaya in lookinsi aysan noqon ayaa nagu dhalisay in maanta jiilka jiro lagu baraarujiyo midnimada Soomaali ayadoo beesha daro lagu dulminin
أنا وواحد كليه علاس كان وواحد وحوي نمكاس ولا لهن آمني أو مالهم والبمركي كرسي جالس ماذا نقول لباتيني أما أنا جي حتى نسكو كان دري إلى أن تذكر سكو عقلي سكو أغاني سكو أجد ما له مقصود تاي لكن ما أنت إلا سماه السلطان إير السمالة بقر إير السمالة أيضا إير السمالة وتنجيده ذي مشاردة وتا إيشدا دولة بعيان عالم كنا كسف قريسن وحي أمن الدراء قبل كان سكو سياسي وحكة غفته عالم كان ويكجرته way burburkii wixii ka dambeeyay Soomaaliya dadku waxay u degan yihiin maamul goboleedo dawlado saasi oo kala degan sida Soomaaliland oo kale Soomaaliya maamul gobolada Puntland oo kale ir Soomaale oo reerahan imaka ay ka mid yihiin Isaaq iyo reerka uu ka soo jeedo xuduud male sidee bay markaa suurtagal u tahay ina la dhahdo dib aan u soo celinna ila waqti hore waa la midaysnaa horta Soomaaliland xuduud bay leedahay حدودها وحوية إن حدودي إيطالياني إنجليزكا أنا يعني حدود أنا لأن يعني وحن كوا ذا ريرها سيب حدود ماله مثلاً سو دارود ما كومر الحياة أكره حقا أكره وجدين بقى حاجة حقا دارود بقى حاجة سمالة لين عوال بقى صار بيا وجدين كورت نمن أو شرف بدن أو دنيم بدن أو قلبي ونعكسن أو هذا دبعته أنا هذا بالش دارود إنك استوي هاي احترام يا وناجم كويسنا أنا ما كل لا أجدينك حتى قف أجدينا ما أنت قف إرس مالا أما هوية أما إساق وناج بدن بوه هي تتكوس كل عكران لكن ما كان أت على شو أجدرن أدي باتسن مالن والب مالن مريحان صدرية مالن البانت صدرية ما كان اسمان محمودة أو ميشان دجن أو مارت دكدا بوسا سجوجا أو أيجي حتى دتك كلا أنت كعردي اسمان محمود عيسى محمود عرديين أيجي وحش كويسنا بهدريد يبهد البانت heerkaas dadka gaaray ayaa kala dilaya marka anagu wax kaliya waxa nagu fiican in Soomaali hadii la sameeyo waa toos ku shidmay aysan ku shaqey karin ebelna anaga ka hurudnay hadda waa fadhina sheekhi muxuu yiri in joogay boorami da in Soomaalo jiifa ayaa doorado ku xiseenay war irirow anaga fadhiyan kuleen inta arinta xalineyno marka taas marka waxay soo dhaweeyneysa midnimada iyo horumarka geeska Afrika dad badan safarkiina suldaan waxay u qaateen ama u arkaan in amnimada Soomaaliya ka shaqeynaysa taal ka waran ayada laftay taas waxa waye waxa yiri kor waayel wada aqli waye Soomaaliland waa wadan calan leh xuduud leh erboore leh anaga golaasho ayaan ku soo galnay Soomaaliland ee Soomaaliland waxa hadda ay qarashadkeena iyo soo dhawaynteeda ayaga shacabkooda iska kaastay anaga ogolaashaan ku soo galnay ee safarada degdega Soomaaliland ay bixisan ku soo galnay een dan umad Soomaaliyeedan ka shaqeynayna minnima ah haddii Soomaaliland anaga dad ka bayaana way ogyihiin dawladdana anaga kama aqli badi karno kama aqoon badi karno ee marka wasaaradda arrimaha gudaha la hadlay wasiirkii aan la hadalnay horena waa ugu sheen ujeedadeena dadkan in la mideeyo qof walba waxa ay leedahay lagu kaalmeeyo maanta cod haday Soomaaliland noogu baahato oo itiraafka ah in 77% anahay aan codeynayna umadii la baraarujiyo oo loogu hiliyo codkooda muqdisho markaa joogteen ka hor intaydan soo bixin yaa isku keen xiray Soomaaliland maadaama dadu hoggaaminaysay oo waftiga suldaanka kaliya hoggaaminaya tahay yaa Soomaaliland isku keen xiray yaa idin ogolaadeen madarka soo dagtaan yaa la soo hadashay ee horta Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay leeyihiin ee sideedaba waxa jira dadka saddex nooc wey nooc waxa weey ganacsato waxa la yiraahdaa rajir ee waa rajir waa ninkaas ama shirkad halaad ama ganacsiyaal waxaas uu hayo ayuu ilaaliya horumarkeeda uu ka shaqeeyaa ee dawladdana cashuurtiisu siiya ninna waxa la yiraahdaa rajiro waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo aqoonyahanka wadanka iyo sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa iyo horumarkiisa iyo resultiga ku dhex jira dhaqaalaha sidii loo soo bixi lahaa caalamka marka anaga waxaan xiriirnay marka labadaas waxa isku ilaaliya suldaanka suldaanka marka salaadintan la xiriirnay salaadintaas marka waxay noo fududay inay dawladdi la xiriiraan waxa anaga u socono u sheegan sharciyada iyo nidaamka lagu soo galay nolol ogolaado anaga sidaas aan ku soo galnay waxaan ka shaqeynaynaa in suldaanku waxa uu ku shaqeeyaa nabad nabaduna cid walba danta Soomaaliya iyo Soomaaliland badan bay u tahay maadaama nin garaad ah oo Soomaaliyeed oo marti abisna magac lahaa oo yiri hala dilo hala dagaalamo marka Soomaaliland iyo shacabkeedana inay heshiiyaan oon ku boorino goono goono ula tashano meeshan shacab iyo dawladda isku dagaalamaan laba qabiil isma dagaalay hadda magaaladan dhulbaanta jooga asagoo madaxa asagoo askari asagoo ganacsata iyo saaq wal isdhex dagay muxunta waa shacabkii laas aano kacay iyo dawladdii daminaysay marka arintaasna waxay ku fiicantahay in labadooda loo daayo anaguna intaas aan rabnaa dadka inaan fahansiyo waayo salaadinta Soomaaliland wadaban way badan yihiin ka suldaanka la soo xirsto ka mesela
مايا أنا جو سلادين بدن الله سحرنا أو حيالا جرا ديجا جرا غريا جرا لكلاهستا مرة والبان وده حريرنا مكسونتة أنا وهذا السلطان كمركو سوقلا وإنه وطن كشرع كاستا ما شر ربه عمر كرا غرقي سجدا كرا أنا جو شرعي أنا كسوقلا شرع الصومالي لأن أنا كسوقلا كنا جوجنا مانت شرع جالس أنا كبحنا مركا حقا أنا قلنا للدولة دي أنا أقول لها هذا ماشان إن جو شرع أنا كقبضه شر والبان قبضنا يو شر والبان قبضنا يو مقال والبان تجا الدولة دي أقصد وينش وحنا إن دولة الصومالين أي أكتر وح أو كشخنا الأقية دولة الصومالية هذه أنا السلطان كده أنا مدعويني دستنا مدعوينا أنا إن أنا كلت ليه الصومالين وح أي نوع بعهنته واعتراف كده إن أنا أقوله لنو كسياسي أنا كده غنهان هي كشعبهم. وعي سفرنا جوالا كم رئيسين مركل جاي ما دو الصومالين عدة حلال كهيسة وقصر ريا الله كلنتين أكلها هذا شنو أريد. أرتاح ودنا مركل سوغلوسو وزارة الدارمها جودها ودن كم السلكة وزارة الدارمها جودها ند مدحويني عدول بإسلحينا يبلوسكي أمني أنا لفتجينا أمني جينا إلا إلى اليوم ووإنا وزارة أكتر وزير كيان لفريسني وزير كارمها جودها وزير كارمها جودها لفريسن ونسود وين كويت سدح يتوقف فدان هين قفل بعوز كي يقول ليست أدب وفرحي هرينا ووجايو هاد أسباب أمر نوسوسي إنا سوقلنا ودنك ودنك أنا حدوده لي أربوره لي عدول بمسوق لي كرت عدي سقل دم كسوق بتنا والله قمنا يا شرعية لقينا عدي سمرك تاسع أنا جو حي نافض ده يسي سوقلنا سفر كاسنا أنقلنا كدمنا مرك أن غرينا هاد الدولة دي شعب كده ونسوق تنسى وسير كريم جدا ما يجي خلايا لقلنتين وسير رو مذاح ما يا مذاح بدنا واسرينا لكن مهم الدو حوي وزير كريمها جودة هدان سرقونه حتى عدة كلا الدولة دي كمدة عدة بس ركيل وحنا لص عطاء أما أجلس ميال أما ده الدولة دي كمدة أي الله صح مذاح وينها ما سرقتها مذاح وينها وليس ماركين لكن وسركين هدي لا يد بلى ما لدين كاس يا كسوي سان إن لدين كسو قبته ما يا ما ده نظام جرو أو هذا أنا كورد عينين أو مذاح ده نظام سلطان كا سيدي سبا وحليه وقت ومذاح وينه لكل ما أما مرتها هو هذا أما مدحوينه ومركز ودن كاس أسرق السلطانكو وقبيل كيسكية هذا مركز أنا يدد بان نوجوغ وزارة دي بان نوج كارد عمينه مدحوينه هنا دانتا أن ونو وحوايا وحام فعايا جريتانكا من مدى سوماليلا مركز والا كل منا وقتي يدنا وقتي يدنا وسوقنا كونا هرد عمينه هذه أدبق من سطح السلطان حقيق رشيد كنت شرتك على أسلي واتقيسة رنتي وقرشوه وبدنيا قرشينو أننا سوماليلان إن شاء الله تعالى وقت با إلهينا وطلقلي سفر كينونا هذا واجبان جبو دولة دان ربنا وحياليه أما مدحوين على كل انكيسي أما حفلة دي سقوتين تا إنه نوسميسو كدبنا أننا وحاربنا إن دولة جبوتي أن أدنو إن شاء الله تعالى هذه سورة قلي سوايا أيضا لفتي هذا وحال ربا وودن دولة أي كجرتو عسومنا وانكيالنا لكن وحيالة بدنا أجرا أما الصومالي جبوتي أنا أدينا أما الصومالي يكون غنينا مركب كورد عمايو جبوتي بعد سمعت كاشي وكان سو وودنا وتجي جرنا معنا معناش في ساعات كجلسة شرعية كجلسة دمانة كجلسة مركب جبوتي هذا دت صومالي هذا دكان شرعية كدقي أدو كان نس يوروبا دكان الصومالي هذا يوروب دنمارك سويدن دقي شرعية كدقي شرعية الصومالي هذا صومرتو وحكى الله بيا ملا شرعية جبوتي هذا مرتنا وحكى الله بيا ما أدون كحواي وده صح جرا دولة هالوقتها تظهر هرجيسك هاللي أضيال صلادين مدح نقامات لها وحي الشيئين إن إر سمال وحي شربحين ما دقيستي هذا الله بالكورن صلى الله عليه وسلم ولا يعني ما ندقيسن ما ندقيسن أيوه ننكونا وانن إسك هاللي وايه قفكنا فكر كيسا واليه ونكو هاللي كرا إر سمالنا ما أنت عدلو شرح يا مجرتو إن عدل قد دقيسن يا مجرتو كله إنك عقل النوا جرنايا أم إرسى مالها ودشوا أم يسون ودلان أنا هذا بعيش الدار ما حجرا معهن أما ابترسي معهن مدي كروان الدنبي دنبي هذا إلهي لقى قلك متنا إنك جرا هذا إرسى مال السماء والسماء إرسى أنا هذا حان هاي إن دزبلان هاي محمود هراب محمود هراب دامه جرقاته هوية إير وكا إير سمالي سجال كيس مال أساس كوا سمال وغير محمد هو مركا دربا إلى ده شيء مركا إنك جرا هذا وحاس مليت هذا أسجى إلهي سال سابتمي إيرنا دلل حقير كلام ما وادتك الصومالي وجبدا بقول كي بتضبطا دتك حرية دلل دتك ورد غلابا شركة ده ورشة ده كل له تحسن وحكينا سأشكو كل سوني ده أي إير الصومال إليه أنت دجان كصول أياد دتك دجان السلطان أمكته وصه هذا القاضي دجال كصول كسعودة إن أنت الحمر شو كتير بضبط كهذا الشيء دجال كهلا شو تيو الكورة أنا يسوع دتك الله سعنا جوا ما أنا ماجين ودت سوماليا ودت سومالي لاندر دتكنا وحالي رفنت إنك رجع وكان حساب مسدشو
أنا قلت ذلك أن بتبادين أيه أو رنتي ولاس عانو لاس عانة دن ومجرتو إني دجال قشو إني الدولة الصومالية لان كورت ما دن ومجرتو والدولة دودة أيه إيدستان وزيري كليين حل دبانة كليين قدامي كحجين كبرلمان كليين قبيل وحبة كتري مايو نمن كان للبهنتا حرتي وحبة تري ما وحنا تري مايو دل يا كده حسا لكن نمن كأي وحلا ليين دل ليين دجال ليين عيل ليين مرت وصلت دودة عيدن كده ما دا عيدن كصومالية البهانتا كجرا عيديسي دولكيس ودارت marka waxa weeye nimankaasi aniga waa dad aan jeclaa dadkan runta lagu heliya war walaalo hal cad ama hal mitir koofurta Soomaali kuma lihid waxaad ku leedahay dhul xuduud ceelal degmooyin gobolo Soomaaliland Soomaaliland dawlad iyo shacabkeedan waa isku dhici kartaan madaxweynaha Soomaaliya ku fidiyo gogol oo kule imaada shacabkeega tiino ana idin xalinayo مدحوينونا وحربا إسنكا إنو إلاليو شرفتا يدرجدا مدحوينها أيقونا مركز الشرفيين أنقونا ما داما نندخنا أو إن أو يري هلا الدقالمو أو أهوحك بحسن إسلام نمذا عالم كان إسن كده انتاسنا وحي نقو بورنيسا إنا رنطو أشيغنا نرى مانتا ماشن كامجرت وحي كادرتا وحي دعويد عن عاند داتي دبادو دا لقبتاي سومالي لان يدلكاق مدحوينها دي لهشي مدحوينها يكو قيني بشر البنت وزير هذا حلبان هذا أيها أوجيني ما هن قبيل ساقنا قلي مايو قبيل هويانا قلي مايو وحوايا قحمة قلي جرهاس بالوردخة أنا قو ثلاثة سنين ونمت أنت بدنا وين جيالين وكا قبيل وحبة تاري مايا تري لا هذنا يدوم كوادي قو يجرو به كمان سواح كشغيني عن إير سيدا تري أتهيل بيو هيل هيل سيدا رسو قبناي أيه وبه هذا يدي هيل بنا دورنا ديتات كي بنا بحنا هاي يدوم خنا إير ودان annagu marka irirna irir waxaan ku badbaadinayna annagoo irira aan nimankan dhulbaante yaa la laynin yaa la dilin yaa dawlad loo isticmaalin waa dadkiini waa shacabkiini madaxweyne la fariiso u dhagan nuglow taladaas siin madaxweynaha oo anaga irir nabad ka shaqeynayna laakiin annagu maniin irir inta ciidan soo watay hadda intii daarood ay la dhahay inta ciidan soo wadanay kuma garacnaaga dhulbaante waa dhowreyna waa dadka yagi marka waxa way anaga qabiilka aan leenahay irir Soomaali midnimadiisa waxay ilaalinaysa oo baba ka ilaalinaysa ama in lagu dal dagaalamo diideysa maatada iyo shacabka sool soolna laas aano waxa dega dhulbaante dhulbaante dantiisana waxa ay ku jirtaa irir Soomaali nabad ugu baaqaya ee daarood oo dagaal ugu baaqaya oo lacag ku bixinaya oo kuwa qariiban u soo diraya dan ugu ma jirto way marka waa laba aragti oo kala wanaagsan anagu aragti qabiil oo nabadgelyo ah irir Soomaali ah oo walaaleen ku ilaalinayno walaaleen daaroon uga digeyno hadii ay xuduud soo dhaafaan inay dibka iimaanayso wayna garteen walaalaheena aan niraano war dulbaanto nimankaana dal iyo ciid iyo dhul iyo ciidan la leedeen wax la qabsada budlaan hadda waxa waaye budo gooni u go'an waayo Soomaaliya kamid tahay comfort Soomaaliya way dhalinyadiina hada leedima diidan oo daarood hada cid u diidan male laakiin adoo daarooda Soomaalilandarta asayna soo daarood wuxuu yahay comfort Soomaaliya marka saas waa aniga hada waxaan ahay nin oo irir Soomaali oo comfort Soomaaliya dawladda Soomaaliya hadana irir oo Soomaalilandar ah inaan u sheego wixii wanaaga iyo dawladnimada iyo dadka mas'uuliyadooda waajib la saaran waa anaga isku heelimeyno in daarooda laayo ama dulbaanta la laayo waa in la badbaadiyo maxaa lagu badbaadi karaa qabiila lagu badbaadi karaa inaan qabiil isku tagin ayaguna dagaal ma wadi karaan waa qabiil waxay ku qasbayeen dawladooda inay leeshiyaan Soomaaliland iyo madaxweynadooda Muusebix xildhibaanadooda oo jooga waa u jooga maanta waad arkaysaa meeshii dagaalkaas joogay ama hankii ma jiro waxana keenaya waxa aan muujinay oo aminnimo nabadeed oo irir Soomaali uguna baaqnay beesha dulbaanta iyo daarood inay arintan nabad ka qaataan beesha dulbaanta iyo dawladda Soomaaliland ayagaaba wax ka ah gacmo gal jiro hoos loo dhaqa dawladda iyo shacabkeedana way isku dhacaan oo cid hada diiday Soomaali wayna isku dhici doonaan laakiin waxa la rabaa si oo official ah oo nadiif ah oo nidaam ah in loo dhameeyo ayaga laftooda maadaama inaad u tagtaan ama la hadashaan oo nabada ka shaqeeyaan adiga waftigaaga ka war horta waxa la yiraahdaa wiilki aabi ka waa calwa wadanka dawlad buuliya dawladda inaan la xiriirno waa anaga dawladda inay noo ogolaato way waxa wada hadlayna laba qabiil ma anagu ayaga waa la hadalnay way qaar kood way naga yeeleen ba ninkan garaadka ninka ku xiga mooyaan iyo rakalo oo farakutriisa
إن أي لهلان دولة الصومالي لان أي كتر سيهين وربان كان بينتا لقراعي أنا إسكت دافان علادنا وحبلا قفا إيدي ما يصدن سنة سوء وني تاس انتي أغنيانا إن دير قرادة يحلبان دو دويلة مركا وحواية وحيكوها بونتاي أرنتاني إن أي مدحوينوه دا لفريستان نمان كان مارت ماليشي بلايت كان لغا بحيو وحان دباتين لغا فا إيدي مجران مركا أنا تلدي أسو جيدين وويلة annagu laakiin anaga UN ma nihin oo inaan laas aan ka degno ama fiirfiirina ma ahan annagu waxaan dad nabad ka shaqeeyay sida nabad loo dhalayna yaqaan ama dawladda noqoto ama qabiil ha noqoto marka dawladdi aan la hadalnay dawladda ayda shacabkeeda la hadlayso shacabkii garadeedina dawladdan ku xirinaa iyo xildhibaanadii ayaga markaas qolkooda hoos xirinaya hawshoodana ayaga dhameysanaya insha Allah ta'ala waaye markii dagaalku bilaabmay aad ku baaqaysay suldaan nabada Soomaaliland ciidamadeeda soo kala baxday tii go'aanki iyo aragtida markaa aaminsanayd wali maamisantahay maya adii horta dagaal dhaco dawladdu waxa weeye waxay dooraysaa shacabka Soomaali fando ciidanka Soomaaliland dib ha u garto ciidamadu mar walba dib ay ku guranayeen shacabkooda way ixtiraamayeen Soomaaliland wala soo wareeray ma soo wareerin caalamku wuu ogyahay adduunkan shaashadu ku jira inta center leeda taagan mar walba ciidamada Soomaaliland markii la soo weeraro ayay isdifaaciyeen taasa marka aniga waxaan u yiri talo si aan dibka hadda jira oo garaadkan uu curiyay oo san u sii badan ciidamada Soomaaliland xuduudooda ku akaadaan meesha ay joogan oo dagaalka ah ha joogan si loo arko cida gardaran waayo maxaa nimankan baabiye Malaysia waay ciidanka markuu soo wararo uu isdifaaca xaq buu leeyahay ciidanka caalamka sharci u dhigan waa hadii lagu soo wararo inaad difaacdo ciidada iyo dhulkaaga waqti Soomaaliland hore oo ay boo camad gashay waxa tiri waxaan u heelinaysay waqtiga Puntland oo waxa lahay Soomaaliland ha ka noqoto oo ka baxdo sawa Soomaaliland waa dawlad xuduud leh marka boo cana haday ay timaado waxa isku dhacaya Puntland iyo Soomaaliland Puntland waxay ka midna tahay in dawladdi dhexe ee Soomaaliya koonfurta ah marka sidaas aan loogu dhicin ee qaranimadii Soomaaliland ee maanta soo ifeysa midnimadeeda iyo dawladnimadeeda ay anagoo maanta xogaa meelii aan joogna ka galgalano joognada meel fiican oo sisan dawladda u dhicin ayaa irboocana ha ka baxdo waayo Soomaaliland aniga ma xaqirin dawladnimadeeda iyo xuduudeeda leedahay marka waxa mar walba aan diidayaa nimankan Puntland inay marmarsiyo ilaa ciidamadoodii ay soo galaan ama ciidamada gorgor iyo soo galaan oo meeshaas sidii siyaad bar markuu u baabiyay Hargeysa aysan u dhicin taana way dhacdo way kala bixin ciidamadoodii ee Puntland sheekadii ay waday way socowaysay oo boor isku qariska ah waay dadku Soomaali wada siyaasi waa wada aqoonyahan waay cid maanta la qaldi karana ma jirto madax dhaqameedka Soomaaliland qaar kamidii mar waqtiyada kamida waxay dhahdeen anagu waxaanu galaa oo ka tirsanahay Reebni Haashim Reebni Haashimi ir Soomaali sidee baa la isku waafajin karaa meel ma wada galaa horta waxa weeye shakhsi iska hadla Soomaalida anaga carab waabanaa oo diinta Islaamka nooga timid carabna waa dad sharaf badan Reebni Haashim Nabi Maxamed ka dhashay ee nool bo Islaamaha ah xataa dad waxa jira dhaqan ku ah Isaaq oo Reebni Haashim iska jiri kara marka aniga taas ninkii yiri maantana beesha aniga Isaaqna aniga hadda abtirsi u sameeyin maayo anoo dhalo awoy 500 sano ayaa irir laga jooga ilaa 10 qarni camal laga jooga marka aduu ninka yira aniga reer Haashim aan ku jirnaa hadda macnooyin wax lagu sameysto waa Cumar Cabdi Qaalid ba jaamacadda carabta markuu nagu diray carabtu way ooyeen in aniga afrikaan laakiin maadaama dad diintooda ku adag sharafsooda ku adag haddana geeska afrika degan ayaa sidaas anaga carab aan u qaadanay carabna waa noo diinta islaamka dhalkii maxamed nabi maxamed nabi maxamed dhalkiisa wax ku leeyno carabana marka waayo kitaabka ilaahay baan haysana hadiiski nabi maxamed aan haysana marka anaga dhaqan aan ku nahay carab maahane dhaliyo kuma nihin anaga carab sida sharciiga runta ha diinti iyo dhaqan markaan ku leeyahay waa diinteedii anu diinteeda dhaqankeega wuxuu waafaqsan yahay diinta islaamka anagu marka waxaan ku nahay carab dhaqan nabi maxamedna waa aabihii oo soomaali iyo carab iyo diinta islaamka diintana soo gaarsiiyey alam salsala calayh marka anaga carab saasan kuna anaga carab ma cay karno waa dad sharaf badan nabi maxamed ka dhashay ila karaamay waa sidaas carab kuna dhaqan aan kuna diinan kuna laakiin dhalasho hadda niman meel kale galaana masalan isla dhalanay suuriya isla dhalanay suudaan isla dhalanay suudaan maxamed saasu suudaan afar laatan saacadood u dambeeyay baraha bulshada waxaa loo wareejinay cod aad leedahay oo aad leedahay meeshii Hargeysa hay'ad qarashkii baa nagaga go'ay
لعك صدح كم يو ديرادو هو شركة دير هرمود نسوا سيسان هرقيس الله يمو يلقوا ينو شحاد بيقا دمادين سلطان كي يقروب تيم كو هقامين يهلو سو قرمدو أرين تاسي نيو بيان وي أنا شركة دير وحواي وشركة دير وحين عدين إساسي دي دبا وحواي ورر لجرجر وي لسكو كيني لكن أنا دولة دا سومالي لان وإسولو وي شعب كيدا أنا هوشان طبان كونو دولار إنك بدن أيا إغوغشي سدح كوني سدح بقولنا إنت أنجوغ أيان استعمالي واسح تاس مركا وحي عدين إسا سلدانكو وحل عقا إنو كسو دون سومالي لان مشروعنا أوسنا أهين إر السمالي من نمديسة سيدي سنة أنيغو هير كان يسودوين تنوعانو كالتاه ما أنا قارين هدان العقا رادينايو anigu dadka ugu qanisanaan ka dhashay oo suldaan u ah suldaankana waxa lagu qiimeeyaa raganimadiisa aqoontiisa aftahanimadiisa lagu ma qiimeeyo dad culus ba iga dambeeyay aniga shirkada hormood iyo bank iyo bruj iyo iga dambeeyay bangi salaama iyo coca cola iyo dar salaam marka ninta marka dadka codka laftiisa wax la moodayay inaad saad u hadlaysaa lahayd saas waa marka warar badan oo noocyo kale oo kale hadlayo la isku keenkeena way laakiin aniga hadda nin aniga hadda markaan ku sheego aniga nolosheeda kama walwalin maxaa unta maxaa qadata ilmaaga maxaa siisa waa cunug walba irsaaqdiisa u qoran anaa waa u shaqeeyaa waa abay u soo shaqeeyay nidaaman qaan muxunta irsaaqdeedan subax walba meeshii ku jirta haday hargeysa ku jirto iyo haday kambaala ku jirto iyo haday suuudi ku jirto haday soomaali ku jirto ayaan keela akoonkeygana ilaahay bay ku xiran yaayo anoo uurkooda 120 ku irsaaqdeed ilaahay qoray dadkaani marka waxa way qadarti ilaahay iyo iimaankii ka tagay muxunta suldaanka marka wax uu u baahan yahay ilaahay ayna ma jirto mid kale waxaan rabaa fursadaan aanu ka faa'iideysan laakiin wuu jiray mara dalbanayseen aad saad tabaan dalbanay wax yar isugu aniga suldaan maxamed ciiga la hooliyay ilaahay suldaan maxamed ciiga la hooliyay abis nin la garanayo oo meel baadiya tagay oo onlay oo libax dadku ku dilay magaalo ka dhisa waa leego ciiga la hooliyay birweyn baladoogle ninkii alifta way aniga dhalashadeedana nin dibla oo maxamed camala oo xuseen abdiya oo sabriye xuseen aanani dad nisa taariikh soo hooyday dubada diri yabar waa la yiraahdo waa gabar Cabdi Maxamed aniga waxa waaya $1 qof aniga ugu yeelatay oo maxkamad igu geysay waligaayan la xirin waligaayan qof aniga qald igeelin hadaan qofka qaldana waa ka qaldana yiraahda anigu cayna wax aniga aan ahayn degmada walaweyna Birima ila Secondary uga soo bilaabay shaqadii u horeysay waxaan saanka macdanta ayaan la shaqeynayay kadibna shirkadii saadka ay wadooyinka dhisi jiray Janeyska aan la shaqeynay marka aniga waxaan ahayn qabamaay maxamed ciigalana waa la yiqan bulsho wax la soo bartay bulsho la shaqeynay codka laftiis ma muujinay ma muujinay isku faaninin codka laftiis suldaan ma muujinay qof baahan laakiin in qarashka ka hargeysa kaga go'ay oo dadka madaxda ahay aad xustay ka dalbanayay iyo eega marka codku wuu jiray laakiin waxa jira codo la soo jiro oo marar kale iyo meelo kale aanu ka hadlaayo ننكون أمركم ميقام سرقارو أنا وحانا سلطان باشي محمود هراب سلطان هراب سلطان هوي إير السمالان قال أمركي باشي ولا له يدارون وحان مدى قنبلي يدي هرشيما إنو كل عدم مدفع مركة تاسا وحيك أنت دارو دادن مديه كرامو كسونت داد يرو دالي يلاو براها برشدا أياك لجردا أنا وحان لايا ومهسنتنا إذن الله هرأ أسي السعودة محمد عيقال أجوك سماي ورلق الشيء هذا كابتن أيوب هبين هرأ أدو ياشي ساعد باشا دبلا حالي يحمين سينايين سوما دفع أنا هذا وحان كايا وحيا لقتر نفتي سكوة تدكو ما يخان هذا نوا إلى علينا يا أنا هذا إنو السبب صدو ما دونيو ما نقو جواب يا إساقا مركا سكو جيجي عدتك ها ما يا إذن لم يدأ سكو جيجي تدكو وحاجر الدد آن لتاما أنا نبدا أن كشقين يا مانتا الصلاة الظهر أما المغرب ولا قدمها يو لا بقى فوضى استغاثة نحن هذا الشيء سلقي سوحي لا لغة بقى قفك هذا إلهي كحرين عدة دول مسا إلهي يا خبنا يا أنا ضد بدن واحد دعوة إني وحي لان ربي إله معجزة كل وي هدي الرسمة لساو بدني هاي أض حصتي وضد كصدا أفرا بدني هين وجناع ستلي هين سياسيين لي هين ما ضح دقمات أضوات كم تاعي لي هين ضد بدن واحد سويدين يان عدي وأهل كأهيد هرجيس الله مصادر dad islaamay dhalinyaro la socotay suldaanka maxaa loo waayay dad waaweyn oo aad u aad ka mid tahay oo dad waaweyn oo la garanayo oo yimaada oo taga ama hargeysa ama meel kale taga maxaa loo waayay ee horta taas waxaan kaaga shaafinay hargeysa rag odayaal oo hawiya oo yimid oo laga celiya jira sideedana wuxuu yiri ninka geed tiriya yaq ka tagana rag ma yaqa suldaan ciiga la hooley aabahay nin suldaan oo ka sareeyay mana suldaan waa ciiga la hooley iyo Cali Yusuf suldaan kale ma jiro maanta aniga suldaanka suldaamada ah aabay ka ba qabiil buu ah aniga marka suldaanku markuu suldaan yahay suldaan kale ma wato waxa ila socda gudoomiyihii dhalinyarada beesha maxamed Dirab waxa ila socda gudoomiyihii maartay Habar Gidir
oo dhalinyarada gudoomiyaha waxa ila socda ee beesha mudulood waxa ila socda shiiqaal waxa ila socda gudoomiyaha ee beesha mursade marka suldaanku waa suldaan isku filan aqoon iyo aqli iyo wax walba ninku haduu isku filnin ee hada waxaan joognaa studio kamaristan u baahanahay waxaan u baahanahay koronto u baahanahay laakiin hada intaas isku qaba karto hada adaa isku filan ugaas foodaya waxa yiri adeerkaya wuxuu yiri ugaas fooday waa ninka aqalka hawiyad daarad u kala qaybiye ugaas fooday waxaan rabaa inuu toddoba nin oo adiga ku aqli ah ilmo adeerta ina britu soo dhacdo ugaas fooday markuu wuxuu soo wato niman u booyinki waxa u qaad maxaa dhacay anoo ugaas fooday gadaashayda waxa ka raad horta suldaan ciigal hooli gadaashiisa wax laga maraadi karo ugaasiyadana way ii qaaneen iyo salaadinta suldaanna anaa suldaanna yaraan baa iskara yaraan hawiyad yaraan irir intaba anaa marka taasa waxay fududeynaysaa mid kale anigu waxaan ahay nin dadkiisa la tashta oo hadda maalin walba dhaqankii irir Soomaali ee koonfurta ee horeyna talaan ku soo wada baxnay ee suldaankuna waa sahan saankaas wuxuu arku geenaya Soomaaliland haddii dad walaalaheen oo dawladda hormar gaaray inay yihiin way og yihiin taasna kalsooni badan aan ku qabaa waayahay suldaanku dhalinyarada aad xustay iyo waliba haweenkiidina socda muxuu u soo kaxaysuu dad kufkiisa ahooley soo wada taago u soo kaxaysan waayay dad dadan leeyihiin ka waran bal arrinta dadka doodaa qaba suldaan waxaa jiray hadda magaciisa kuma dhufan karo isaaq marka waxay isku dhaceen ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Sayid Maxamed marka wuxuu rabay inuu dilo ninkaas suldaanka wuxuu yiri dad buu u diray wuxuu yiri ninkaas suldaanka soo weydiiya dhaqankiisa labiskiisa meesha uu fariisto ciduu la fariisto waxaasoo dhan soo ogaado yiri nimankii markay u yimaada waxay yiraahdeen suldaanku sida dhalinyaradu u labistaa dhalinyaradu la socdaa ganacsatadu la fariistaa marka uu khudbeynayo ama shir uu qabanayo oo koofidiisa iyo cimaamadiisa iyo jaakadiisa iyo waxaas uu qaataa bii waayo noo geeyo ninkan ma dili karno haddaan dilnana bulshadii oo dhan aan dhamaynaynaa waayo dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada waxa waaye gudoomiyihii beesha habar gudiri ay la socda gudoomiyihii beesha waxa ay la socda mudulood gudoomiyihii beesha mursada ay la socda gudoomiyihii beesha shaqaalada ay la socda gudoomiyihii maxamuud yiraab ay la socda marka bulshada in wax la fahansiiyo la rabo waa bulshadaas marka suldaanka dadkiisi waa wata sida madaxweynuhu markuu aadayo shan madaxweyne mood asagaa waddanka madaxweyne ka dadka kale waa wasiir wasiiru marka waxa la yiraahdaa dhalinyada caruurta anu wasiiradii irir Soomaali waan wata ay koonfurta waad wadataa wasiirada anaana madaxweynihii amarka gudoomiyashii aad doortay xagee bay dad is cala masaraba mise reeraha doortay ma jirto gudoomiye walba ila socda reerihiisa doortay Soomaali fahmin oo mas'uuliyaddaas u haya haddana waxa ugaaskiisa iyo imaamkiisana waa og yihiin si aniga suldaan waxa ay isku jaanjad gareynayo dhalinyaradii ugaaskii suldaankii waayo ugaasku wuxuu wax ku yahay dhalinyarada suldaanku hadii 20 suldaan wato saxma waa dad aan israacsaneyn wax qorshaha meed ku jirta madax dhaqameedka kala duwan maadaama suldaan tahay ee Soomaaliland beelaha dhiga in la kulanta ha kharba waa la kulanay hadda caawa kamida oo beesha maxamed gurgaate aan la kulanay maxamed gurgaate dadkan garanay maxamed gurgaate waa curudkii gurgaate hawiye waay waa nimanka abgaal iyo dudble iyo maartay habar gidir iyo maartay shiiqaal iyo wadalaan iyo maartay silcis intaas wuxuu u yahay curudkii ka weynaa waa laf kamida lixda hawiye laf kamida gurgaate hawiye la yiraahdo ayuu curudkiisa iyo maanta ala fariisana beelaha dega masalan hargeysa kale qofkan ku garanayna abtirsiinta isugu xir beelaha hargeysa degana oo ayagoo isku jirana habeenka horeysayna marti qaadayna waa wada hadalnay kuwii xataa Itoobiya kuwii maartay Borama meel walba ka yimaadeen Soomaali fahma ayagana waa wada kulanay way magaalooyinka la idinku soo dhaweeyay waxa kamid ahaa Borama oo jaamacadii tagteen Caynabo oo aad ceelka biyo kala xustayna joogto sool Berbera oo dakadii Berbera oo kale ah magaalooyin kala tagteen waxa kamid ah Suudaan anaga Borama markaan tageyna waxa cadeynayna jaamacadii Borama inaan soo barano meeshii hooyga aqoonta oogii nimada Soomaaliya meeshii dawladdi Soomaaliland lagu dhisoo dhisay inay tahay marka waa in waxa waaye aad cadeysa meesha joogto lagu soo dhaweeyay waxaan sii marnay Berbera dakadii aan soo boqono nala tusay horumarka ka jira iyo wanaageeda waxaan dadka tuseynay in horumar meesha ka jiro iyo wanaag iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo dakad weyn oo la ballaariyay oo maartay hadana ilaa 600 km lagu sii wado oo caalamkiiba maartay iyo Afrika oo dhanba ay adeegsanayso haddana ceelka Caynabo markaan tageyna waxaan cadeynaynaa ceelmo Caynabo waxay ka mid tahay Caynbaale waxay ka mid tahay Sool waa degmada labaad ee Laascaano mid ku xigta weeyaan marka ceelkii inaan tagnay oo Soolna aan tagnay nabadna aan ka wadno maartay nabada aan wadana cid duulan ay ku tahay ay san jirin
oo soolna aan tagay ee martay booramana aan tagay barbarana aan tagay hargeysana aan tagay ayaa cadeynaysa marka laga imaado dadka idin casuumayay dadka magaalooyinka idin ku soo dhaweeyay ee xukuumadu maansoor idin dajisay oo sax ma يا كلين سوريا وح مجال ذاك شو إنسان يو قرشات كينا يا قبا كنت أنا جا نظام بالين إذا كتشيب كينا ما أنا واحد جيب كينا أنا ما استعمالين هوش أس جد بان ولنا جد جالس أنا ما ملا أنا وانا كم فرق لينو خوف كوي شخصي أسيق جوني مجال ذاك وكدونا نيجوني واي لكن أنا نظام يا كلا دمبين يا وحلين هاي مرتي أنا لقصو دوي دتكاس gudiga asma gudiga hargeysa u timaadeen ah gudiga qaybna hargeysa joogtay waa qaybta dawladda nala socodsiinaysay oo shuruucda noo gooysay oo fiisiyasha noo soo dirtay oo ku soo galnay safarada degdeg ah ilaada muxunta waxa waxa magaalooyinka ku socodsooteen aan ku soconay oo dawladdi xataa nala socota anaga wax nagu sheegan dawladda Soomaaliland iyo hadalkeena iyo aqoonteena iyo dadnimadeena Soomaan fahmay ma jiraan marka anagu dadkaasaan u nimid hadda ayagaana marti u nahay runtiina si sharaf badan oo karaamo leh oo milgale ay noo soo dhaweeyeen waan uga mahadcelinayna anagoo dawladda Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliland fasax ka haysanana waan ku soo dhaweeyeen doona Soomaaliya aad baad mahadsan marka soo baxayseen Muqdisho dawladda Soomaaliya yaa arintan safarkiina may wax ka ogeyd mise idinko si madax banaan oo suldaanka hoggaaminaya baa soo baxday horta Soomaaliya waxay tiraa war jira war la qaba xiisa male annaga Soomaaliland hotelka ma doorbin ayaa shir ku qabtay calankii Soomaaliland gadaasheeda u taagan yahay calankii Soomaaliland lahayo ir Soomaalo shan wadan ka yimid lagu marti qaaday Djibouti Soomaaliland meelo badan ka yimid marka dawladdu waa ogtay dawladduna aniga suldaankii dhistay madaxweynahan ahay iyo dawladda maanta shirka maanta wuxuu u gogol xaraya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Soomaaliyeeshiisa dunida la heshiisa Xasan Sheekh Maxamuud haddu Soomaaliland la heshi oo xaqdooda siisin ma soconaysa suldaanka marka garoonka ninka fashay oo dhistay waa Soomaaliya Soomaaliland aanu ku dheeliso Soomaali faham ergay bay Soomaaliya u soo magacaawdo la yiraahdo Cabdikariin madaxweynaha iyo mucaaradka een Faisalna way soo dhaweeyeen marka garoonkaas lagu dheela caalamkan waa kasoo qayb gala ilaa caalamka waa kasoo qayb gala markan kulay shaashadana la iska la socda anigana waxaan ahay een garsoorihii ciyaartaas ah marka taasna waxay soo dhaweeyneysa inaan maanta caalamka anaga hoggaan u noqono Afrika anaga saddex dowladood oo calankooda babanaya taas riyama waa wax runa reality oo qof walba Soomaali dareemaya qof walba aqli leh Soomaalina arintaas aad buu soo dhaweeyay baye Cabdikariin Xuseen Guuleed mar aad hadashay xatir uu ila soo hadlay asaguna qoraalo uu qoray wuxuu lama hadal suldaanka xaggee ba iska hadaladiin iska dhaafayaan Cabdikariin horta Cabdikariin Guuleed waa nin sharaf badan ee madaxweynaha suubanana soo magacaabay haddii cid kale ah warkaas u tiri iyo haduu asaga ku hadlana waa luqad oo wuxuu ku hadlay ama ay ku hadleen ba aan dhahay luqad diblomaasiya ama siyaasiya anna waxaan ku hadlay luqad suldaan suldaanka marka luqadiisa waxa fahmi kara madaxda dawladdana way fahmi kartaa Soomaaliland iyo Soomaaliya dadka caaqilintana way fahmi kartaa suldaankana cid walba wuu og yahay wuuna la xiriiraa wayna isla soo xiriiraan marka Cabdikariinna hadda aanu suldaankiisan ahay shaqo u taal garoonkan uu dheeli lahaa inuu ku dheelaal raba Soomaaliland iyo Soomaaliya waxbay tabanaysa asaga afkiisa ku sheegay oo Soomaaliya ka gaaray tabashadaas inuu ka biyaal raba suldaanka u gogol xaarayna waa aniga shaqo naga wada dhaxeysa Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo beesha caalamka iyo maartay dawladda Djibouti saddex calan oo babanaya sidii lagu keenin lahaa ayaa naga dhaxeysa aniga asaga wax khilaaf ah aniga Cabdikariin naga dhaxeysa ma jiro hata khilaafna ma dhaxmeen karo waay suldaankiisan Cabdikariin nin aad u sharaf badan waaye ilaahayna waxaan uga baryayaa mas'uuliyadda uu madaxweynaha madaxweynuhu nin suuban waa aad buu u doortay runtina waa nin Soomaaliya Soomaaliland yaqaan waxaan ilaahay uga baryayaa anoo suldaankiisa inuu arrimahaas ilaahay u fududeeyo marka sidaad xustay arinta uu waa siyaasad laakiin uu kula soo hadlay jirtay taa maya taas ka hor dhicimayno asaga uu hadlay anagu waa hadlay meediyaha ku jira marka nin walba haddii aqligu suulay uu qaadanaya Soomaalidu waxay tiraa biyo meel godon isku yimaadaan aniga oo suldaankii ir Soomaali ah iyo dawladda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliyaba biyo meel godon isku yimaana wanaag iyo sharaf isku imaaneena iyo inaan ka shaqeyno midnimada geeska Afrika inta badan marka aad hadlayso ilaa 4-5 talbad aad xustaa imisa talbad horta imisa qaybad ba suldaanada suldaan hadda ka horni suldaan ahaa oo carab ah waxa la yiri warniyo adeecid walba suldaan u taalay
مر قبيل كذا سلطان وطاي مر قبيل كدرس كذا سلطان وطاي مر دولة جار كذا درس نوطاي مر دولة عالم كذا سلطان وطاي والسلطان حدود هذا النشيك هذا لين شغفي عن قبنا ياته وحير أنا وعرب وين كسنين مسلم واحد وحير أنا وحن سلطان واحد أنت كهذا شاء لغة عربية لا إله إلا الله محمد رسول الله ترى مر كأنا حدود هذا ولو ما أنت جامع عرفته هي أيدي من هنا هالكافريشو هالكاس أي حدود هذا كأكتهاي أنت كلا هذا الصومالي أفريقاني وحمل والبيدق أنت سلطان كده سلطان كنا وحال ربع رير بوك الصبح مر كهذا السلطان لقد دكت عالم كده أنا سلطان وطاي هاد بس إذا أديك الشغلة سوق قبته أي كحر أنت هذا رير كأجي درس سوق قبتنا أديك واي هذا هقولك لا سوق قبتنا أديك وأنفع السلطان كنا وحال ربع الدولة ديسة هي الدولة ده عالم كإنه سوق حرو وناقد يشرفته ده أدون كنا وحاي حيس يعني نحن قلنا مسند أدون كوحال صور دوية أن لجهر من أما دقاتير تان حدود لين شغلة حدود لين وحواية سلطانك سلطانك وحواية هرمك وطن كاسوك شرقية وحد جيا قبيلك الدولة دك وكحسن الدجية دولة دولة تليا مدحون ولا تليا مدحون ياش ترتما يا أيو مدحونها في عنك صور ده بس هذا نن لعك الدنيا ما شو ما نفهم السوا أنا يا ده حسن الشيخ محمد نيك هل دورك قاتمة هل دورنا كمرم لكن وحن كولا حساب تما يا النفط إذا بها كل متى إن وطن كاس iy sharaftiisa iyo dawladnimadiisa ay hore u kacdo xuquuqda ay ku leedahay Soomaaliland ay kaabsho ay keesho ay Soomaaliland Soomaaliland labadooda wax soo ana nin aad aqoon u leh arintaas waxay ku maqalaa inaad doonayso in Hargeysa lagu calaamo saaro laguna calaamo saaro Sultan Ir Soomaali arintaan maxaa jira runtii aniga shacab ayaa wada aniga runtii hadii hadda Sultan Ir Soomaali waa ahay Ilaahay ba iga dhaliyay هدي لي على مسالنا رب العالمين هدا لي على مسالنا وحب ربنا كم جرو هذا السلطان كيان هانجا رغب دنا أضيالا وسلادينا أما دولتي أما ما يرى يا يوسف هذاي سلطان حلك أصلا كم جعابنا حلكنا مركي لقوم جعابه وإنه الدولة دا سومنا لأن سومرا مدحوينها وإنه أقول يا وزير كريمها جودها قبائل الذي أنا هنا مرة بوح خلافنا قبته دو وح خلافنا مجرى مركي وسجينا ما نكرد عنه waxaan rajaynayaa wax wanaag inuu ka soo bixi doonaan hadii leegu caleema saarana hadii waa arin aad iyo aad u fiican hadaan leegu caleema saarina hadii anoo suldaankii oo Ilaahay ii soo saaray ee ba shaqeynayay shaqadeedana waa wadeena wax walbana waqti bay leeyeen suldaanka iyo waqtiga la caleema saara Ilaahay xaqiis bay jirtaa laakiin dadka Soomaaliland arintaas aad bay igu soo jeediyeen anigana waan ka aqbalay dad badan waxay leeyihiin suldaanka iyo arinkan ay wadaan beelihii Soomaaliland wada deganaabay si kala fogaaynaysa madoomiga khilaaf u dhaxeeyo jiro arinta solo kale arinta ayada ka war niyo nin mucaanado iska hadlay aniga warkiisa ma doonayo ninkii aqli leh oo jiritaanka iyo Soomaaliland iyo dawladnimadiisa la xujacla ay keeso suldaanka wuxuu Soomaaliland u qabtay oo ogyahay sidoo ugu heliyo waa ogyahay beel Soomaaliyeed oo Soomaaliland digta oo dawladdeeda ka hortimid in dawladdeeda la heshiisiyo kama dareeso aniga waa wareey ir Soomaalo gala dagaalka ma aan dhihin ir sagaalo dagaalka ka joojiya midnimo sameeya walaalayna way ba aqbaleen wax dhibaani leey marka waxa waye dantii waxaan ka shaqeynayna laas caano iyo dawladdeedu sidii la isku xiri laha marka taas wixii waan man gaabna ma qaadi karno marka taas waxa waye nin walba oo Soomaali ah ama beesha caalamka xataa ka warqabta waxa anaga aan qabaneyno in waxa weey caalamku waa is ogyahay anigu nin nabad ka shaqeeyo wanaag ka shaqeeyo horumar ka shaqeeyo dadka is dilaya ka shaqeeyo waxa isku dilayaan kala qora shaqeeyo waxyaalaha kalifay Soomaalida qabweynin waa waxa haysta iyo nin walba oo garaneen macna dawladda xaq ay ku leedahay xaq uu leeyahay dawladna sideeda laga hor yimaade madaxweynaha intii la fariista wax loo sheega waxyaalaha hadaan maanta ka weysana private keliisa sida hadda ugaaska u dhahay intaas oo qof 18 oo nabadoona mushaar loo siiyay dawladdi kamida hal xil dhibaano 22 kun ku soo baxo barqad batuna leen wasiiradiina waa siirna sidaas dawladda loo shaqeeyaa ma dawladda xabad iyo qori lagu maymaa hada waxa noqonaysa nin asagii jarjaraya way Soomaaliland wax lagu xiri jiray dadka xamar ka yimaada oo aan xilalhayn sida dhalinyarada social media isticmaasho kale inta halkan lagu xiray diploma staafuriyay dhalinyaro social media sama shay kamidihiin arinta wax ma iska bedelayaan se ma kala hadashay xukuumadda dadka soo galaya iyo nidaamkooda ayda masuulka ama Soomaaliya ka soo gal ama Ethiopia ka soo gal ama Djibouti ka soo gal ama Europe ka soo gal cidii sida Soomaaliland raaliga ka hayn ku soo gasha sharciga Soomaaliland qabanaya
أتون كنا شروعا كسجرت مكسنت سلطانك وحوي ودن كان حلي الدولة يا شرعي أذك أديسية شرعي الصومال عدي جبسة هدو شقيا هدو سلطان ياي هدو جناسي ياي هدو لأن يلا دان فيسبوك كوالتيين شرعي يا ساخبناي عد حمان لقصار الدولة الصومال اللي أنا مجرت عدي وانا كشقي سنة صددت جناسي يوم مرة المقدسة جرا حتى وحي شيء مرة وين الشرعي قاتين جناسية سيستم مرزة دولة النظام الشرعي اللي شروع لس إدول بوحلاي حمرت عدي مرويس حتى شرعي ودن كي كحد قدوب توانا الحرة حتى أنا شرعي سومالي لان أما كان إتوبيا أما كان سومالي هدان كحد قدوب وحيالها سلطان كل وحرية ومركا نقطان حجير انتين لك بالذين مدحوناها سومالي وما كان أحد ذكرتها ما هنا حقا نقطان هدو مدح ملك سورة صلى الله عليه مدحونا سلطان كي ساهي وقت يان أو تجارة قابع أو هذا ثلنا جرة تحسنا كور دعمنا هذا أنا جم دحونين يو عن مسؤولية أنا هين أنا جودن كأن لومنا أقولان كمان ديرنين مخصوصته هذا أنا جودن كأن وانا لقصو دوينا عيدن كبلش كأن سو دوينا قفل بنا سو دوينا سا وح عن قبنا وحد ولا يقان وهذا الضوبن وهرو ودعوه مركا إن شاء الله تعالى أنا مدحونا الصومالية أسوى إلى لي شرع جوا مخصوصته شعب كأيو حالا جربا أي دولة إني arimahan martay ergiyoon u magacaabo howlahaas buu qaabilsan ba macnaa ma kor dhicin ka wada hada way intee aan muqdisho soo bixin waxa asaguna ir Soomaalida ugu ololeynayay idan kamid ah Daahir Cali Sow saxafiga hore Daahir maxaa idan ka reebay ma Daahir horta reetankiisa asaga waydiinay idaacana asaga ka hadlay qof walbana waxay leedahay ku kamid ah groupkaaga Daahir ma aniga Daahir waxa way shaqaan ku kulanay ir Soomaal aan ku kulanay asaga boqorkii ir Soomaal way ana suldaanka ir Soomaal aan nahay asagana sababa asaga u gaara ayaa celiyay idaacadana wareeso way ku jirta ninkaas waa nin boqorkii ir Soomaal waqtigu iimaanayo iyo asaga markaa weediniisan anuu ma rabo shaqo aan lahayn ina ya horta sideeda ir Soomaal kamid yahay muxunta hada madaxweynayaasha Soomaaliya xildhibaanadaba ir Soomaal kamid yihiin muxunta marka ir Soomaal nina dawladda Soomaaliya u shaqeeyay nina dawladda Soomaaliya aan u shaqeeyay nina dhaqana nina boqora nina siyaasi ah nina suldaana marka nin walba shaqadiisu qabsana ani shaqadeedan wataa asayna shaqadiisu wataa xilliga ilaa qoroon imaana asayna weediinaysa isku wifti marka maydan ahayn baad ka wataa macnaheey maya wiftiga anigu markaan airport ka imaanay nidaam iyo shuruudan ku mid muxunta asayna nidaam iyo shuruud u leeyahay qofka marka waxa weeye su'aalahaas aniga ma rabo inaan koor dhaco asagaaba idaacad ka hadlayo sababahaasi waxa soo dhan sheeg macnaheey dadku waxay propagandeeynayaan ayaan waa laga reebay ma la idin ka reebay mise idin ku mid ahayn anaga ninkaas wax aan isku nimid airport ma jirto ana wiftigeega hoggaansanay wiftigeegana 13 qof waa 13 qofoodna waa way soo toogan airport ka international aan aadan ka soo dulnay international ciyaal aan nimid anaga marka sidaasaba su'aashaas aniga imaba quseysa muksunta واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها